بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمان أرديدا ملك استوعدنا جل سعتاني وقت كاستوعدنا لسعتان ومرك لا يمعن سلابان حسن ديريا عشرة دني إنجليش أونلاين كها جارهان قريب تني سي ونك إكسكوز مي سي تو جا إذا كجي إيماني سكولية دل بروفيشنال كولج كنت على مجال ده هرجيسة كورس هذا عام بحنو وحيك باللودان A0 waxa ku xiga A1 waxa ku xiga A2 waxa ku xiga B1 waxa ku xiga B2 waxa ku xiga C1 waxa ugu dambeeya C2 inta badan casharada C2 ga waa casharo ereyo badan laga faaideeyo meelo badan oo discussion aan lagu taabanayo hadaba waxaan ka codsanaynaa inaad casharka subscribe gareyso like saarto share saarto comment igaagana ka bixiso si aynu ugu dhirano inaynu soo kordhino ama aynu hore u soconno oo aynu wax badan hal abuurno dhamaan waxa la ogeysiinaya ardayda jacal barashada luqadda ingiriiska in kulliyada Dell Professional College qaybta offline ka ah ee kulliyada sida tooska loo imanayo qaybta online ka ah oo aad baranayso adoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga meel kasta iyo waqti kasta in kulliyadu qaadanayso sanadka cusub 2023 classes cusub oo English ah oo bilow dhaxdhaxaad iyo dhameystir isugu jira haddii bilow tahay qaybta online ka waxaan ku siinaynaa course free ah oo soconaya muddo 4 bilood kaliya waxaad isku diiwaan gelin $15 haddii rabtana course ka waxaad ka baran kartaa oo xadiri kartaa kulliyada okay functional english course waxaan maraynaa C2 course kan waxa la yiraahdaa functional waa mid qofku u baahan yahay oo u adeegsanayo functional english course C2 maanta casharkeena ciwaankiisa waxa la yiraahdaa the green eye monster bahalkii indhihiisu cagaarka ahaayeen monster waa wax kasta oo bahal u eego aad u weynaa la yiraahdaa monster the green eye monster bahalkii indhihiisu cagaarka ahaayeen kelmadaas markaa waxa loo yaqaanaa waa hinaasiya ama masayrka waxa loo yaqaano ayaa la yiraahdaa the green eye monster the green I monitor. Lesson kuna wa fifth key contornat. I would like waxaan jeclaan lahaa to inquire you inaan ku weydiiyo more wax badan about oo ku saabsan jealousy masailka. Jealousy masailka. Hinaasiyaha saad u taqaano. Or what is known ama waxa loo yaqaano the green eye monitor. The green eye monitor. ereygana waa la yiraahdaa masayrka the green eye monster waa bahalkii indhihiisu cagaarka ahaayeen malaha masayrku dee qofku marka uu ku dhaco ama haweenka ama dumarka wax kaloo arkaa qaab kaloo u yeeshaa qofku wax kala niyadiisa gala ilaa uu qofku gaaro inuuba qofkan dilo okay marka saasaa loogu bixiyay the green eye monster I will present waan soo bandhigi doonaa my views aragtidayda toward isku wajahan this issue arrinkan I will present waan soo bandhigi doonaa my views aragtidayda toward isku wajahan this issue arrinkan what is waa maxay the interpretation sharaxaada what is the interpretation waa maxay sharaxaada of jealousy ee masayrka ama waxaan loo yaqaano hinaasiyaha according to marka loo eego my signification adayntayda ama aragtidayda according to marka loo eego my signification anigu adayntayda ama aragtidayda jealousy hinaasiyuhu is unpleasant emotion waa dareen aan wanaagsanayn is unpleasant emotion waa dareen aan wanaagsanayn you feel aad dareento when you think marka aad moodo someone in qofi is trying u isku dayayo to take inuu ka qaato what is yours waxa aad adigu leedahay marka jealousy-ga taasa lagu qeexaa according to my signification marka loo eego aniga aragtidayda jealousy hinaasiyuhu is unpleasant emotion waa dareen aan wanaagsanayn you feel aad dareento when you think marka aad u malayso someone in qofi is trying u isku dayayo to take inuu ka qaato what is yours wax aad adigu leedahay bal casharka qaybtiisa kale aynu u gudubno okay
What is the difference? محو يهي فرقيقة between ودحايا jealousy مسايركا أما هناسيها and envy إيا وحان لو يقانو إنا تكحما توقفك كلا وحا أوهايستو لأن حمرك وحايدا هوا قرار وإيقو قرارو يسا okay? مركا what is the difference between محو يهي فرقيقة ودحايا jealousy هناسيها and envy إيو إنا تكحما توقفك وناجيز envy is when وا مركا you want to add donayso what someone else has waxa uu qof kale haysto marka aad aragto qofkan wanaagiisa iyo sharaftiisa oo aad ka xumaato oo aad istiraada allah ilaahay kan kaaga qaada ayaa waxa la yiraahdaa envy qaraar la yiraahdaa raxmarka waa qaraar uu saa okay but laakiin jealousy hinaasiyaha ama masayrku is when wa marka you are worried aad ka walwasho someone in qofi is trying uu isku dayayo to take inuu ka qaato what you have waxaad haysato marka labada erey way kala duwan yihiin jealousy waa hinaasiyo islaantaadii maxay tahay odaygaagii oo kale ayaa maxay tahay islaan kale aad ku aragtay that's jealousy laakiin qof kale wanaag ama baabuur haysta ama wax haysta ama horumar sameeyaad aragtay yaa kaaga qaadaad niyadda iska leedahay taasna waa envy have you ever been jealous weliga ma masayrtay or envious ama qof kale wanaagiisa ma ka xumaatay Have you ever been jealous? Weliga miyaad hinaastay or envious mise ma ka xumaatay qof kale horumarkiis? To be jealous in la hinaaso or envious ama laga xumaado qofka kale wanaagiisa is a human wa bina aadanimo. Is a human wa bina aadanimo. Macnaha qofka inuu masayro iyo inuu qof kale wanaagiisa ka xumaado bina aadana loo yahay wa. To be jealous in la hinaaso or envious ama laga xumaado qofka kale wanaagiisa is a human bin aadam baa loo yahay can you commemorate ma xusi kartaa can you commemorate ma xusi kartaa an incident dhacdo caused by oo ay sababtay the jealousy hinaasiyaha can you commemorate ma xusi kartaa an incident dhacdo caused by oo ay sababtay the jealousy hinaasiyaha bal 10 ka qaybtiisa kale aynu gudubno Okay, I can't recall waxaan xusuusan karaa a deplorable event dhacdo murugo leh. I can't recall waxaan xusuusan karaa a deplorable event dhacdo murugo leh. When is up in time where there were waxaa jiray married couples laba isguursatay ama isqabtay who lived kuwaas oo ku noolaa in a happy life nolol farxad leh. Suddenly si lama filaana a devil shaydaan ayaa ignited wuxuu ka dhaliyay jealousy hinaasiyo ama masayr between them dhexdooda taasoo the better half xaaskii committed ay gashay homicide inay disho of her husband odaygeedii halkaasu fiirso when is open time where There were married couples, laba isqabtay ayaa jirtay, who lived in a happy life, ku noolaa nolol farxad leh. Suddenly, si lama filaana, a devil, shaydaan ayaa ignited, ka dhaliyay, jealousy hinaasiyo between them. Iyaga dhexdooda, that the better half, taasoo xaaskii committed, ay gashay homicide, isdil, ay gashay homicide dilka of her husband, ee odageeda. That's jealousy, miyuu hinaasiyo ama masayrku, strike ku dhaca to men ragga. Does jealousy strike to men? Why not? Muxuu ugu dhici waayay jealousy hinaasiyuhu strikes wuxuu ku dhacaa both men and women ragga iyo haweenka labadaba which one midkeeba ah is more critical mid aad xasaasi u ah which one is more critical midkeeba aad xasaasi u ah according to marka loo eego the jealousy hinaasiyaha bal 10 ka qaybta ku xigta aan u gudubno Okay, chubbies, ragga, are crazier, ayaa kaga waalan, and more dangerous, kaga na qatar badan, than women, haweenka, at the side, dhinaca of jealousy, ee hinaasiyaha. Chubbies, ragga, are crazier, ayaa kaga waalan, and more dangerous, aadna uga qatar badan, than women, haweenka, at the side of jealousy, marka la eega dhinaca hinaasiyaha. Has it bowshed? ma leeyahay xal has it potion ma leeyahay xal iyo dawo or solution mise xal u leeyahay
هذه البوشن دواء مليه or solution أما حل مليه positively ها positively ها it can be prevented ولا جهر تجي كرا but not cured لكن لما دوين كرا the sole solution حل ككلية أهنا is to have وإن لا يشوا faith إيمان and patience يا سمر the sole solution حل ككلية هنا سياه لجهر تجي كرا هنا is to have faith وإن إيمان لا يشوا and patience يو وليبا سمر وحن فينا يا عشر كان إلا فهمي عشر كان وحال لوغو تلقى لي أردايدا أدفانز ريسكا C2 كجرة عشر دان يا عشر كالا أو بدان أو لميدا أو ديسكشنسا وحن فينا يا درسي إلا فهمي فضلا عشر كاللايك سار هدي آد كهشي سي او داد بدان او غارو آد ايا دوما هاتسنتين وامع علي سلامان حسن ديري او إذن الله انت اينو درسي إن درسي لميدا كوكول ميدونو سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.